deegaanka kala jeexo ka tirsan gobolka Sareer waxaa abaarta ka jirta gobolka Sareer ugu geeriyooday inay yar oo 8 jir ahayd taasoo lagu magacaabi jiray Farxiye Maxamed Xuseen waxumada yar ee geeriyootay ee waxay ka soo jeeday qoysta yar oo xoolihii ay ka dhameysay abaarta baasan ee ka jirta deegaamada gobolka Sareer warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya dhay deegaanka ilanta yar ku dhibaatay halis lagu aasay ee waxaan wax ka weydiinay qoyskii iyo dadkii jiiraanka ahaa ee ku dhawaa qoyska ay ka dhimatay inanta yari kuwaas oo iyaguna la ildarnaa xanuunka iyo baahida ay keentay abaarta baasan ee ka jirta deegaamada gobolkani beerkan horta dadku ka dhintay waa Maxamed Xuseen Maxamed Xuseen Cali iyo Fanax Maxamed Xuseen iyo iyaduna reerka inta kalena Saalim maaha dad iyo dadkuna dunida waa filish dadkuna waxa weeye waa la mid oo xanuunkaasoo kale waliba ku dhacay kanana dee waa waxa weeye gurida Cali Axmed anagu adeer baan hayaalka waa dhalay isaguna waa ka dadkiisi dunidiisuna waa taa xaaladiisu waday waxinta annana la mid baanna waa ka hooseyna oo halka hoose waxaanu ku nool 4 guri oo kale 8 qoys baan nahay dadku waa isku wada midan anagu caafimaadkeena ku baahnaa dee anagu baa yar mukooda inta kale waa labanta sidaas weeye xoolana waa kuwa soo kale eeriyaduba waa la mukhabta eeriyaduba
وذات كانوا يحوهم هراد هراد إياه علان أيه غنان وحيلا وحلقة غنان له أيه وحن سيدا يدي يد ولان يد ولان وشي هتشد هتشد دوران يا هاي ستادتك لوت كنا يسبين وحمد الله يا دوت كادين لرسو بارو قرقار دق دق الفيو يلاد يد ويوف دي وحنو صنايا دوري بايا وفاي وقوة الناس كنفلان حوالينا دي وحق منا ليح بلاد بحكرا صبحني ليح بلاد هراد يو باهي يو ليح بلاد بحكرا صبحين يو مرقلان حان دي كنو رانا مركا دي وحنو بانا وحنا فغالي او دي وحنا لسيو او نلوسو قرمنا وحنا لسيو او دي ودو دي نواحي ريو نحنا نلوغي سيو ها دير تلمك تدوا دي دوا انبكي انو غادير وحفايا نمهرين هي دوا طوانا دوا دم حلما ان كان عدلا با دوا لقارا حوالي يغا يغو حوالو واسكان يغو خاد المالي هاد المالي حوالها لما ورستها حوالها تتكال ورستها يمكن نفتو دي وانو صنعي دوقو دوقو بانو سوقر كوي روح انو صنعي حقنا هرق باكا اي حقنا واسكان عشف ها دي دواك ولا يبلي نغط ولا يبلي نغط بيا يباتون دي بيا يبات وحيل هلا لا سوغاري كنت ني لها اريا كنت ني فاري مركو هرو وعنابا كبعدنا دو حماده وبخا وحاده وبخا ودكاس ورب ماله هادير توله دور يا تبن هبين مره اسلام الله هبن وقع احنا سيي مره ما هي تولي هادير رب وقت بان تاغن دور يا تبن هبين وحمانا كرسن وقت ما هي دعروت يا رب كاتشان بختين وحيك وكالة درين. عرفت مكان مسويين؟ عرفت وحوي الصدح يلا بدي نوقف ووي. نوقف ووي. هرادي كاتش. دوري تبن عشو حمانا كرسن. هي محيه تلا واحنا سيسان. دولة سومالانين واحنا سيسو اي محيه تلا اي نسيسو نوكر قرطو الهي بقر قر لي اي. ساك يشل يتراتون وحمنا نعوح الناس كاهين ها ان هلو ادي ادي هي ادي ادي هي قالك ان لا يحركي سنه وين متى كان دحمان هشاي تدكن هو ملي وحا وي دك سو غوربن اي كسو برع غود تك ملي اكو خيرنا اقلي اكو خيرنا دوت واحد سورت غورو هدي ما سو داقلان سو نقلا بيلان فنا وحا وي وانا بيلان تو وير ما ير هيستا الا انا مسلمين بخي ولا سي عيد بالنا فوقنا ان حاجه بات كنا بس كوي هدينا انا هلكا جوجنا انا فانا قادان دي خرايسن حالي خرايسن احنا مو قوين ده هاد يو هدا لبي كده لي هي يو عيد دورنا انا نو من انا ايا كجرو ودور كجرنا هي وحنو باقنا دوله مسلمين تا ددك حانسانيا يو دوله اللي هتين بيي بعد سوبر Oh,
sidoo kale waxa deegaankaasi gaaray gudiga abaaraha gobolka Saraar oo hoggaaminaya gudoomiyaha gudigaasi Khaliif Ismaaciil Sareeban samarkaasina ay weelinayaan isu duwaha wasaaradda dib u dejinta ee gobolka Saraar Deeq Sareeban Axmed Cilleeye waxaana halkaas ay gaarsiiyeen xogga raashina oo qaarkood iska soo ururiyeen dadka ku dhaqan degmada Wadaamago waxaana xubnaha kala duwan ee gudiga abaaruhu ay ka hadleen xanuunka rafaadka iyo walbashada bilowga ah ee sababtay abaarta baasan ee ka jirta deegaamada gobolka Saraar halka waxaan baaq ku diraya umada maxaa ku muslimiinta gaar ahaan gobolka Saraar iyo Suur Soomaaliland dowladda Soomaaliland gudiga abaaraha dheerada maxaa ku leeyahay gobolka Saraar qurbo joogta maxaa ku leeyahay baahda waxbarashada ee dadtay iskuulada iyo jaamacadaha dadtay waxa halkan waxaan leeyahay haddii dalgu jira halkan waa goobtii shay qofku baahda ugu dhintay aan joogaa waxaan leenahay marka arkaas xooluhu way baxeen oo xooluhu dhammaadeen laakiin si imika dadkii bay maraysaa dadkaa fadhi halaaka oo wax weyaan aan isku doono si nabadeen laa fadhi halaaka dadkii badbaadin lahaa fadhi halaaka hana laga hawlgalo wax weyaan sida kale badbaadin lahaa waxaan joognaa dheer halkii qof ugu dhintay waxa weeyaan gudiga abaaraha ayaa in raashin soo gaarsiisay oo heerkii iyo maxaa kale intii kale waxaan usanaysaa waxa leeyihiin maxaa kale goor dadka biyo iyo baad ugu dambaysay lama garanayo marka waxaan leeyahay waa wax weeyaan ganacsiga heer Soomaaliland dowladda qurbo joogta maxaa kale adaayay cid kasta oo maxaa kale adaayay wax sadaqaysanaysa waxa ilaahay wuxuu yidhi marka dhulka iska naxariistaa man Soomaaliya ka naxariisanaya waxa weeyaan ummadaas haloo soo kaco fadhi halaa kaco qofkii waqti bixin karaya bixiyo qofkii garan raashin bixin karaya bixiyo qofka hal dollar bixin maxaa kale adaayay bixinaya ha bixiyo waxa weeyaan maalin maanta ay ugu weyntahay uga badan tahay iyuu helayaa ilaahay baa ka abaal marinaya waxa weeyaan dadkaas maanta jilicsan waxaan halkan baaq ku dirnaa waxa weeyaan fadhiga loo kaco oo maxaa kale arrikaas in naxariis lagu eego dhalinyarada gaar ahaan gobolka Saraar dal iyo dibid waxaan leenahay arwaar isu geyno oo fadhiga aan ka kacno oo waxa weeyaan doorkeenna aan muujino waxa weeyaan ilaahay baa maxaa kuwa dalka jooga hal fadhiga ka kaca kuwa maxaa kale dalka dibid jooga ee gobolka u dhashana waxaan leenahay waxa weeyaan war aynu fadhiga ka kacno oo wax sadaqaysano dadkaas waa dadkeennii waa dadkii maxaan ku leeyahay aan miyi magaalada la fadhiibarto waa Soomaaliland ee hayay wirta Soomaaliland xoolaha xoolaha markaa way bixeen amaar raxiim halkan waxa maraya gudiga abaaraha gudoomiyihii gudoomiyey xogeenkii halkaas aan ugu soo gurmanay dhacdadii xaalay dhacday ee dadkii qofkii ka baxay reer heeraha kala jeexyaala oo aan xalay ku aasnay wadaamago Farxiye Maxamed Xuseen oo aan xalay ku aasnay wadaamago reeraha soo gurmanay oo aanu dee kormeer iyo gurmad isku soo darnay si la sheegay dar waxaa loo soo ururiyay maxay haytoy gobolka iyo degmada Wadaamago halka waxaan baaq uga direynaa wasaaradda dib u dejinta ayaan baaq u direynaa in dadka iyo dadkii shay loo tagay ee buta weyne ee soo barakacay iyo dadkii wadhake waxa soo dhan in wasaaradda dib u dejinta la soo gaadho wax degdeg ah la soo gaadho ayaan halka ka codsanaynaa iyo hay'adaha dhamaan iyo gudiga abaaraha sare ayaan ka codsanaynaa inay dib u soo gaadhaan gurmad dadkaasna waa dadkaas dee aad laga waramay ee aad iyo aad u dhibaataysan ee dhibaatooyadu xoog tahay biyala'aanta iyo haraadka gaajada iyo waxay hoydaan iyo waxay wadaan toona aan haysan dee waxaan leenahay hal la soo gaaro dadkaas ayaa laga fadhiyaan laga aamusin bismillaahir rahmaanir rahiim sida gudoomiyuhu sheegay meeshaan joogno waxa la kala jeex waa aaga u dhaxeeya muraada iyo Wadaamago waa meel biyo ka dheera oo magaalo ka dheera oo aad iyo aad iyo aad u la yaab leh waxaan saaka tamaniyey markaan dhulka marmarnay inaan iska joojino kormeerka sababta ay tahay kormeerka caloosha ku xanuunaysa waad yaabaysaa ka lagu soo qayliyey kun aan qaylinayn bahareere ka xiga halkan imika anagu waxaanu u nimi oo gurmadkaygu ahaa reerkii dadkii uu ka baxeen qofka dhintay uu ka baxay oo soo guurta oo dhulkoo ay degaan ay tahay guban iyo badda markii aanu iyagii sinidi eega waanu mari kari weynay waddankii kale iyo dhulkii kale iyo dadkii kale wixii joogayna waxay noqdeen wax aan ka sii liita iyo wax la mida markaa gurmadka aad iyo aad iyo aadba qofkii damiir leh caloosha uga xanuunaysaa markuu dadka dhex maro waxaan isu qiyaasay waxa dhulka lagu qabo iyo waxaanu ilaacada ka dhegaysanay habeen walba TV gaanu qadiyaan ilaahay ka joogno ee doorashooyinle ee belaayale ee wax walba leh ee laga sheekayriyo dadkaasu dadka u naxaya maaha waa in ummaddu
iyo madaxda dalku ay ku soo jeesataa sidii ummada loo badbaadin lahaa. Waxa kale weyn la iska dhiga, weynaan doorasho la soo hadal qaadin, weynaan wax kale la soo hadal qaadin, weynaan wax kale laga sheekayn. Dadka ha loo soo gurmado, ninkii dadka wax ka sugayow, ninkii kursi rabow, ninkii islaamow, waa dadka ha loo soo gurmado. Dadka waxaa la soo taro wixii lagu dhaamo. Dadkan imika halka aan ugu nayo biyahan aanu booyadan aan halka soo taagnay imikay taagan, waxaanu ka soo ururnay wadaamagu, waa bilaash gaadhigu, shidaalka aanu ku soo shubnay, nin kalehina gaadhiga uu ku tabaruca, waxaa halka yaalla galaamo raashina waanu ka soo ururnay wadaamagu iyo dadka aanu ka soo ururnay iyo gobolka. Dadka ha loo soo gurmado. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaanu joognaa oo aanu ku nimid gurmad. Kadib markii dad qof dadkan ka midii uu baxay xalay ayaan u soo gurmanay. Waxaanuna joognaa kala jeex, dadkan kashii kala jeex. Dadkanna waa dad jilicsan, ah dadkii abaaro aad iyo aad u naafeeyeen. Waxaanu u keenay biyo iyo raashin. Waxaan nooga soo gurmanay dee gobolka anagoo guddiga abaaraha, anagoo gudoomiye gudoomiye xeenkii ah iyo suduuhii dib u dejinta. Dee waxaan leenahay dadka na daawanaya ee halkan naga arki doona iyo kuwa maqli doona codka iyagaba, waddanka waxa ka dhacday abaar baahsan. Xoolihii way baxeen, boqolkiiba 80 way baxeen. Haddana waxaa cabsi xoog leh laga qabaa in dadkan wax dhibaato xoogi gaadho. Waxaan leenahay ha loo soo gurmado biyo iyo baad wixii lahayo, ha loo soo gurmado ganacsatada iyo dadka Ilaahay wax siiyey iyo dadka ladan iyo dadkii wax tari karaya iyo qofkii booyad biyaa bixin karayaba. Waxaan leenahay dadkan waa dadkeennii, waa dhibaataysan yihiin, waa abaaraysan yihiin, xoolihii baa ka baxay, waa gaajoonayaan, waa haraadeen, waa dad dhibaato culus haysato. Waxaan leenahay ciddanna daawanaysa ama gudaha joogto ama dibadda ha joogto, inkastoo gurmadka dowladda iyo guddiga abaaruhuba uu badan yahay, haddana dadkan wax waa la gaadhsiin kara leeyahay. Ilaahay unbaa wax gaadhsiin kara. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu raxmaad degdeg ah inay soo siiyo, taasuu maynu ku baahi bixi karnaa. Waxaan leenahay ha la soo jeediyo indhaha iyo maskaxda iyo caqligaba, ha la soo jeediyo, ha la arko oo ha la soo eego. Dadkan xaaladiisu way culus tahay, waa dad aada u jilicsan, waa dad abaaraysan. Biyaha ugu dhow iminka waxay ugu jiraan ugraan 25 kilomitir ayay ugu jiraan, meesha ugu dhowe biyahay 25 kilomitir ugu jiraan. Umana aroori karaan, dushana kagama dhaansan karaan, gaadiidna ma haystaan, awr ma haystaan, oo dameera ma haystaan, oo wax kale ay ku dhaansaan ma haystaan. Halkan unbay degeen, halkan unbay dhinacan uga socon waayeen. Ha la soo gurmado, hananala eego, hananala arko. Idinkana waxaan leenahay Ilaahayna barya, cibaadadana badiya, guryahana salaada u badiya. Xoolihii dee markaynu haynay waa tii aynu waxaan ka qabsan garan weynay, bal maanta inaan cibaadada isku daba qabanno. عبادته